kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar labaad. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa midowga Afrika ka hor sheegay in dowladdiisu la dagaalamayso musuqa iyo wax istamarinta. Sidoo warbixintaasi boosaaso inoogu diyaariyay wariyahayaga Yuusuf Cabdishire. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadda nacyo badan taabanaysa ka jeediyay shir madaxeedka sodonaad ee midowga Afrika, kaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne ayaa khudbadiisa ku bilaabay mahadcelin uu u jeediyey madaxweyneyaashii ka qayb galay shirka, isagoo sidoo kale bogaadiyey heegsiga Afrika ee sanadka 2063, kaasoo isku xiri doona Afrika una yeeli doona awood dhaqaale iyo mid horumar haddii uu Alla idmo. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in sanadka 2018 uu yahay sanadkii ay Afrika ka guuleysan lahayd la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu tusaale u soo qaatay sida ay Afrika hodanka u tahay iyo sida ay dadkeedu saboolka u yihiin. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay in musuqmaasuqa sabab u yahay in horumar fiican laga sameyn waayo qaaradan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay dowladdiisu inay muhiimad gooni ah siisay soo celinta ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo maamul wanaagga. Runtii midowga Afrika waa hay'ad lagu xaliyo dhammaan dhibaatooyinka Afrika. Soomaaliya oo ku faanaysan ka mid tahay xubnaha aasaasay midowga Afrika, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doono ujeedooyinka iyo yoolka midowga Afrika. Waxaan la shaqayn doonaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah midowga Afrika iyo guddi hoosaadyada si aan u xaqiijino higsiga 2063, kaas oo isku xiraya welina xoojinaya dadka qaaradda Afrika si u noqdaan dad wax qabsada. Xukuumaddani waxay xoojinaysaa inay ka dhigato muhiimadda koowaad ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeegga bulshada iyo dowlad wanaagga, taasoo ah tiirarka horumarka. Caymiska ugu weyn aan haysano inaan uga hortagno horumar la'aanta ayaa lagu maalgelin karaa haddii musuqmaasuqa aan si saxa ugala dagaalanno guud ahaan qaaradda Afrika. Xukuumaddeedu waxay haddaba bilowday dagaalkaas lagu dabargooniyo musuqmaasuqa, waxaana rajo weyn ka qabaa inaan ku guuleysan doono insha Allah si aan waxyaabaha aan aaminsanahay ay ugu noqdaan kuwa na gaarsiiya higsiga Afrikada midoobay 2063. Waan idiin mahadcelinayaa. Farmaajo ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey shirka dib u qaabaynta ajendaha midowga Afrika. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in Soomaaliya ay taagan tahay dib u qaabayn lagu sameynayo ajendayaasha midowga Afrika. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay taasi caddeynayso kadhabahaanshaha ururka ee xaqiijinta higsiga 2063, taasoo keenaysa isdhexgalka iyo horumarka bulshada Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku guda jira kulamada gargaarka ah ee uu la qaadanayo madaxda Afrika iyo wakiilada ururada